Baarista xilli hore waxa ay yareysaa faafida cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada waqti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yareysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo unuglaashaha COVID-19. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Ardayga maadadeenii sayniska ahayd galaaska 8aad waa Macalin Cabdiqaadir Xasan Cawaale iyo chapterkeenii 5aad oo ah Work and Energy. Waxaan ka hadlaynaa shaqada iyo tamarta casharkeena kowaad waxa uu ka koobnaan doonaa Work and Energy ayuu ka koobnaan doonaa. Chapter content scan waxa weeye waa work and energy. Waxaan isaga dhigaynaa hal cashar ayaan isaga dhigaynaa. Okay, objectives waa maxay objectiveska ama ahdaafta laga rabo bartaha? Waxa weeye ahdaafka koowaad waxa weeye describe the concept of work. Waa inuu bartuhu sharixi karaa conceptiga work. Waa inuu sharixi karaa hawl ama shaqada. Waa inuu sharixi karaa solve calculation is relating to work using this equations. Waa inuu xallin karaa ardaygu calculationska la xiriira shaqada isagoo isticmaalaya equationkan. Equationkaasoo ah work waxa lagu helaa force oo lagu dhuftay distance. Ta ku xigta waxa weeye saddexaad, explain that work is produced whatever force moves an object through a certain distance. Waxaad sharaxdaa markuu shaygu objectiga ah uu ku dhaco force-ga shaygu inta uu wuxuu soconayaa masaafada uu soconayo. Marka waa inaad sharaxaad ka bixisaa sababta uu socdo. Define the concept of energy. Ardaygu waa inuu sidoo kale qeexi karaa energy waxa loola jeedo tamar waxa loola jeedo. Calculate energy using these equations. Waa inuu sharixi karaa, waa inuu xisaabin karaa. Ardaygu bartu waa inuu awood u leeyahay inuu xisaabiyo energy isagoo isticmaalaya formulooyinka. Okay, formuladaas marka waxa weeye energy waxa lagu helaa masska oo lagu dhuftay gravity oo lagu dhuftay height-ka. Okay. Work waxay noo ka horeysa work waa maxay shaqo? Work is done when the force produces emotions. Work waxa la qabtay markii force uu soo saaro ama awooda aynu shay ku bushgareyna ay soo saarto shaygaas inuu dhaqaaqo uu socod sameeyo. Forcigu marka waa maxay? Force is the product of the force and distance through which it acts. Forcigu waxa weeye waa awooda shaygaas bushgareynaysa sababaysana inuu masaafo uu dhaqaaqo uu meel shaygu ka tago uu aado meel kale ayaa waxa la yiraahdaa force. Work marka waxa weeye waa scalar quantity waxa weeye waa waxay leedahayna bar cayiman ayay leedahayna ama waa hawl madaxsin ayay leedahay. Shaqadaas la qabanayo waxay bilaabanaysaa waqti waxayna dhammaanaysaa waqti ayaa loo qorsheeyay inay dhammaato. Halkaan arday waxaynu ku aragnaa sawir ayaynu ku aragnaa shay meel taagnaa ayaynu waxaynu gelinayna baynu awood gelinay waynu riixinay kasoo qaad inay kubad tahay laad ayaa lagu dhuftay qof ayaa laaday shay maxay samaysayna motion ayay samaynaysaa waxay u dhaqaaqaysaa direction ka xagga ayay aadaysaa. Socodka ay samaysay ay walaxdaasi halkaa kaga tagtay meel bay taagnayd force baa la geliyay walaxdi meeshii waa ka tagtay waxay aaday side kale ayay aaday. Marka inta ay socotay waxa la yiraahdaa masaafada ay socotay waxa la yiraahdaa distance. Sidoo kale waxaan gelinay force ayaan gelinay halkaa. Marka waxa ka soo baxaysa inaynu shaqo qabanay maadaama shaqada lagu heli jiray shaqo waxa lagu helaa force oo lagu dhuftay distance. Okay, waxaan arkaynaa formulada lagu helo work ama shaqada formulada lagu helo ayaan arkaynaa. Work markii la calculate gareynayo arday waxa lagu helaa work waxa lagu helaa force oo lagu dhuftay distance. Waxa ka soo qaadaa tusaale ahaan inaynu force-ga haysano waxa ka soo qaadaa force-ga inaynu haysano given ayaa leenay waxa leena siiyay force ayaa leena siiyay. Force-ga leena siiyay marka waa meeqa newton? Waxa leena siiyay force ah 10 newton ayaa leena siiyay. Force-ga 10 newton ah markii leena siiyay ayaa haddana waxa leena siiyay masaafo shaygaas inuu dhaqaaqay dhan 2 mitir.
maadaama aynu niri walk waxa lagu helaa force times distance. maxaynu sameynaynaa waxa laynoo diray sheeg calaamad su'aashu inoo saaran tahay oo layna ka rabaa waxa weeye waa walk. waxaan ognahay walk in lagu helo force and distance waxaynu haysanaa forcigiyo ah 10 newton. sidoo kale waxaynu haysanaa distanceigiyo ah 2 meter ayaynu haysanaa. waxaan sameynaynaa waxaan qaadanaynaa qoranaynaa ardayay formuladeena ahayd force waxa walk waxa lagu helaa force oo lagu dhuftay distance. force marka waxaan haysanaa force waxaan haysanaa 10 newton ayaan haysanaa arday force waxaan haysanaa 10 newton tana waxaan haysanaa unitka ka tagin waa inuu mar walba unitku uu la socdaa newton oo lagu dhuftay 2 meter. maxaa soo baxaya markaas 20 ayaa soo baxaysa wax soo baxaysa 20 ayaa soo baxaysa labadooda markii la isku dhufto markii la isku dhufto maxaa soo baxaysa 20 ayaa soo baxaysa unitka marka lagu cabirayo shaqo unitka lagu cabirayo waxa la yiraahdaa joule ayaa la yiraahdaa waxa la yiraahdaa unitka lagu cabirayo waa joule joule ayaa la yiraahdaa waxa loo soo gaabiyaa symbol ahaan J ayaa loo soo gaabiyaa marka waxaan qaadanay waxa laynoo diray walk ayaa laynoo diray waxaan ognahay walk in lagu helo forcigi oo lagu dhuftay distanceigi forcigi waxaan haysanaa 10 distanceina waxaan haysanaa masaafadii shayga la riixayna waxaan haysanaa 2 ayaan haysanaa labadaas ayaan isku garaacinaa waxaan isku dhufanaynaa 10kii forcigi ahaa ayaan waxaan ku dhufanaynaa times 2 oo distance markaas waxa inoo soo baxaya 20 joule ayaa inoo soo baxaysa. okay kasoo qaad waxa layna siiyay in layna siiyay force ah shayga forceiga la galiyay waxa weeye waa 2 waxa la galiyay 2 newton ayaa la galiyay distanceiga la kaxeeyayna waxa uu leeyahayna waa 1 meter waxa laynoo diray waa walk ayaa laynoo diray waxaan ognahay walk in lagu helo walk waxa lagu helaa force oo lagu dhuftay distance forceiga marka maxaan haysanaa 2 newton baan haysanaa 2 newton times 1 meter baan qaadanaynaa 2 newton ayaan waxa ku dhufanaynaa newton ayaan waxa ku dhufanaynaa 1 meter ayaan ku dhufanaynaa labada markaan isku dhufana maxaa soo baxaya waxa soo baxaysa shaqada la qabtay inay tahay 2 joule shaqada la qabtay waa 2 joule. good walk marka waxa lagu helaa force oo lagu dhuftay distance arday unitka walk ama lagu cabiro shaqana waxa la yiraahdaa joule ayaa la yiraahdaa. okay distance-igana waxa lagu cabiraa mitir ayaa lagu cabiraa force-igana waxa lagu cabiraa newton ayaa lagu cabiraa halkan waxa layna ku weydiiyey su'aal ayaa layna ku weydiiyey example-keena how much work is done if force uu yahay 12 newton weeye forceiga objective-guna waxa uu dhaqaaqay ama distance-ga uu socday waxa weeye waa 5 weeye waxa sameynaysaa sidoo kale booska forceiga maxaa ku bedelanaysaa 12 waxa dhiganaysaa newton booska distance-igana waxa dhiganaysaa 5 meter ayaa dhiganaysaa kabacdina maxaa isku garaacaysaa 12-kaas iyo waxa isku garaacaysaa iyo 5-ta ayaa isku garaacaysaa result-ti waa kaaga soo baxay. su'aasha kalena iyaduna waxa weeye if you use a force to lift a bag force dhan 4 newton ayaa waxaad u adeegsatay inaad ku qaadid boorso shaqada la qabtayna waxa weeye waa 20 joule weeye ayada shaqada la qabtay how far do you lift it hadda marka waxa laynoo diray waxa laynoo diray waxa weeye distance baa laynoo diray waxa laynoo diray distance waxaynu haysanaa ardayay walk ayaynu haysanaa given-ka layna siiyey waxaynu haysanaa walk ayaynu haysanaa walk-ta layna siiyey waxa weeye waa 20 joule ayaynu haysanaa oo walk ah waxa kaloo aynu haysanaa force-ina waxaynu haysanaa 4 newton ayaa layna siiyey force-ina waa 4 newton ayaynu haysanaa markaas ayaa waxa laynoo diray distance ayaa laynoo diray shayga hadda calaamada su'aashu inoo saaran tahay waa maxay waa distance solution waan xalinaynaa marka waxaan u raadinaynaa xal ayaan u raadinaynaa
maxaan sameeyneynaa marka markaan xalinayno waxaynu ognahay in lagu helo jiray formuladeena ay hore ay ahayd work waxa lagu helaa force times distance hadda marka shayga la ino diray waxa weeye waa distance baan raadinaynaa marka waxaan sameeyneynaa substitution formula dhinac walba maxaan u qaybinaynaa dhinac walba waxaan u qaybinaynaa force ayaan u qaybinaynaa halkana waxaan u qaybinaynaa force maxaa isla baxaya f taas iyo f taas ayaa isla baxaya waxa inoo soo baxaysa marka in distance lagu helo work oo loo qaybiyay force work oo loo qaybiyay force maxay tahay marka work maxaynu haysanaa work waxaynu haysanaa booskeeda inoo dhig work waxaynu haysanaa ee halka baa work leena ku siiyay work tu waa maxay waa 20 tool force ina maxaynu haysanaa waxaynu haysanaa 40 newton labadooda isu qaybi marka labadooda isku qayb maxaan isla saaraynaa ever iyo ever ayaan isla saaraynaa maxaa soo haraya 2 divided by 4 ayaa soo haraya waxaan sameynaynaa marka si simplify garee halkan laba u qaybi halkana laba u qayb waxa soo haraya 1 divided by waxa soo haraya 1 divided by 2 1 divided by 2 si simple garee 0.5 ayaa soo baxay distance waa maxay 0.5 mitir weyn su'aasha saddexaadna iyaduna isla intii oo kale ayaa la marayaa good energy baan ka hadlaynaa energy-gu marka waa maxay energy marka laga hadlayo waxa la yiraahdaa waa tamar waa tamarta awood waxa weeye waa tamarta lagu qabto hawl ayaa wax la yiraahdaa energy energy is the ability to do work waa awoodi lagu qabanayay shaqada ama hawsha lagu qabanayay energy-gu waxa uu leeyahayna jaha cayiman ayuu leeyahay waxa weeye waa scalar quantity that means waxa uu leeyahayna madaxsiin ayuu leeyahay unit-ka lagu cabbiro waxa weeye the unit of waxa weeye unit-kiisu waa joule waxa uu la mid yahayna sida shaqada oo kale work-ta oo kale lagu cabbiro ayuu leeyahay halkii kilo joule and 1 megajoule are the bigger units of energy waxa weeye halkii kilo joule iyo megajoule ka ayaa waxa yihiin units ka ugu waaweyn ee energy-gu yeelan karo halkii megajoule waxa uu la mid yahay 1 milyan buu la mid yahay oo halkii megajoule waxa uu la mid yahayna 10 ee ku jibaaran 6 halkii kilo joule waxa uu la mid yahayna 1000 joule ayuu la mid yahay qoraxda marka baan arkayna iyadana sun is the primary source energy in our planets planetkan ku noolahay ama koonkan ku noolahay isheeda tamartu waxa weeye waa qoraxda markii laga hadlayo energy arday forms of energy waxaan arkayna wajiyada uu leeyahay energy waxaan arkayna wajiyada energy ga ayaan arkayna energy waxa uu leeyahay wajiyo kala gidisan ayuu leeyahay waxa kamid ah chemical energy electrical energy solar energy heat energy iyo kinetic energy chemical energy-gu marka waa maxay chemical energy-gu waxa uu soo saaraa markii la gubo falgalada chemical-ed kuwaas oo waxay soo saaraan waxay banaanka u soo daayaan carbon dioxide bay banaanka u soo saaraan waxa kamid oo kale markii la gubo baabuurta markay baabuurta ay shidaalkii combustion-ku ku dhaco kale waxa kale oo kamid ah cuntada aan isticmaalayno kale aan ka helayno energy oo kale banaanka waxa soo saaraya carbon dioxide water iyo energy waxaan ka helaynaa energy oo kale batterigan dhalinaya korontada oo kale ayaa isaguna kamid halkan waxaan ka arkaynaa food cuntadii oo kale markii aan energy ka helayno chemical energy saan u helayno markaan cuntada cunno muxuu helayaa jirkeennu wuxuu helayaa energy waan diidaynaa kabacdina active ku noqonayaa jirkeennu electrical energy-guna waxa weeye waa form kamid ah energy-ga kaas oo waxa uu soo saaraya koronto ayuu soo saaraya ama waxa uu soo sababaya qulqul danabeed sida markii birti feerada ahayd oo kale aan isticmaalayno kale waxaan sameynaynaa feeradii waxaan gelinaynaa presadi ka bacdi way kululaanaysaa ay soo saaraysaa electrons-ka ayaa waxa ka soo tagayaan meesha ay ku badnaayeen waxaan iimaanayaan feerada oo ay ku yiriin solar energy guna waa kaas sagana solar energy is the energy from the sun waxa weeye waa tamarta laga helayo qoraxda ayaa wax la yiraahdaa solar energy sawirkaas bayna leedahay arday kinetic energy baan arkayna kinetic energy soomaali ahaan wax la yiraahdaa tamar socod
is the energy that moving object waxa weeye waa energy ga u dhiminaya shayga socona halka waxaanu ka muuqda qof ordaya waxaanu ka muuqda marka muxuu sameynaya kinetic energy ayuu isticmaalaya heat energy ayaan isagana arkayna heat energy due to the fast moving particle hot object is okay waa waxa ay soo saaraan heat energy gu ashiyada kulul way tusaale ahaan oo kala thermal energy is transferring from the heat element into the cold water waxa laga soo transfer gareeya biyo kale markaan dabka saarayno kale kirliga maxaan sameeyayna biyaan ku shubayna dabkan saarayna dabku wuxuu ka soo tagaya meeshii buu ka soo transfer gareeyo uu ku badnaa wuxuuna iimaanaya meesha uu ku yar yahay oo ah biyaha qabo waxaan ognahay particles ku inay ka tagaaniin meesha ay ku badayeen aadana meesha ay ku yariin marka meesha ay ku badayeen bay ka soo tagayaanin waxaan iimaanayaan biyaha qabo oo ay ku yariin kirligaas ayaan muuqdaa kirligan hadda ka hadlaynay kirliga markii hore uu biyaha ku jiray biyo qabow baa ahayn markii aan dabka saaray ka bacdiina biyo way kululaadeen exercise waxa weeye waa qaybta 10 keenii ardayay ugu dambeysay way exercise kan waa inuu arday walba uu ka shaqeeyaa horse is dragging a car by using a force 400 newton ayaa loo isticmaalaa in lagu qaado horsiga ayaa wax lagu talgalay in alaabta qalab lagu qaadaya ee forceiga uu isticmaalaya waxa weeye waa 400 newton distance ga la qaadayaana waa 200 newton xisaabi shaqada la qabtay uu farasku qabtay shay ayaa la qaaday ee waxaan la qaaday 5 mitir waq dambay Cali if you use forceiga uu isticmaalana waxa weeye Cali 24 newton what is the force needed to do su'aasha saddexaad waxay ku leedahay waa maxay force what is the force needed waa maxay force loo baahan in la qabto shaqo ah ee 3200 oo shaqo ah in la qabto yaani shaqada inta leeg energy ku baxaya uu yahay 3200 isla mar ahaantaasna shayga distance ga la kaxeynayaana uu yahay loo baahan yahay 4 mitir uu yahay waa maxay marka force ayaa la ino diray waxaan haysanaa distance iyo distance waxaan haysanaa distance iyo work ayaan haysanaa marka substitution formula ku sameey sidaad la soo baxdid force aad iyo aad baa mahadsantihiin ee maalo wanaagsan arday billahi tawfiq barista xil hore waxa ay yareysaa faafida cudurrada sida duumada iyo covid qaadashada waqti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yareysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo unuglaashaha covid 19